qaadan wayido ugu qofka dooranayso kaadii dad qaatacayso labada midna kuma qiraayo waxbana uma qaban karaysi diiwaanka qofkii ku yaallo kaarkaagii lagu qorsheeyey ummatii u aad maxamed xasan waxa is weeyey waa gudoomiyaha commissionka waxaynu halkan u fadhinaa waa dhaar weeye dhaartuna waa wax weyn weeye waxaan isku dhaaranaynaa waxa weeye waa mas-uuliyadda aynu qaranka u haynay weeye qaran bayna sugaya ummad bayna sugaysaa xaq baynu qaadnay inaan samayno dhaar baanu annagu galay tii baanu ciddii nala shaqaysaba gelinnaa dhaartana allah inaga badbaadiyey ee waxay tahay waad ogtihiin wax laga dee maba ooyeysaa maanu malaynayaa dhaari wax lagu ooyey weeye runta markay tahayna waa saa weeye ilaahayna wuxuu ku ogyahad ku dhaaratay ee lagu dhaarnayo aweeye shaydaanku wuu fara badan yahay wuu noocyo badan yahay dhinac walbaan idinkaga wareegi ya waxaad moodaa inaanu waxaq soorayno yacani dad aan waxaniba u dhaadhacsanayn runtii waxa weeye waxaa la doonayaa ilaahay jidka haynagu rido waa taa weeye maanta waa ifberna waa aakhiro waxaad lohanaysaan bawxaasa ha u dheg taagina wax laydin leeyahy waxa laydin odhan doono waxaan meella cadaab inoo wada laynagu waqti walba lagula hadlaa taasaa laydinka dhaarinayaa taasina cadaabba idinku wadaa ilaahiina ka cabsada dhaartaa oofiya waxa aad ku dhaarateenna sideeda u fuliya ilaahay waana dhaarta iska leh gebigeedaba waxaad ku dhaarin kartaana waxa weeye waxaad gacanta ku hayso ood fulinayso iyo waxaad arkaysay ama maqlaysay labada arrimood baad ku dhaaranaysaa markaa dhaartaa maanta aad gelaysaan ilaahay ha idinku ilaaliyo hana idinku asturo waa xil adag qarankeennii baa u qabanaysaan hawl adag oo loo baahan yahay ummad baynu ku kala saaraynaa tartamaysa oo doonaysa inay xil u qabato qarankan sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si daacadnimo iyo xilkasnimo leh aad u gudataan dhaartaana ilaalisaan oo aydaan u soo jiidin ilaa ifiyo aakhiraba ciqaab aan laga soo waaqsan karin aa ku mudataan waxaa igu wallaahi ah oo igu billaahi ah inaan hawsha kaan qaybinta u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh aniga oo siinaya kaadh kasta qofkii xaqa u lahaa ilaalinna dhowrina doona ama ilaalin doona distoorka qaranka iyo shuruucda kale diiwaanka qofkii ku yaallo kaarkaagii lagu qorsheeyey ummatii u aad
واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت واي بشرت هاي لبدي بشا وحي نوقط على قلي إن بابور تنو كلا بحان قبلات اللي وقط على قلي نوعيجين تكسوس مير كارهان وقبر كل مرة دشح وحي كبلا مدونتا هرجيسة يوديجا مداي هوس إن هوسي مادة هرجيس أوردن وحي كلا الله كلا بحدونا يدنا سلح لي يبلي قبلة مدة داي نوقط على قلي وعيجين تو إني ساعته وحوي إن مدة لوريت من عشاء حريرة aya waxa socon doona mikrofoonada baabuurta xaafadaha dhex wareegi doona wacyigelinta kalena iyadoo way barbar socotaa ee hay TV ga iyo radio ga ahayd iyo shirarkii bulshada la galay intaba iyaguna wacyigelintaas way socotaa laakiin ta waxay noogu tala galay dadka aan awood u lahayn inay TV yada ay daawadaan ama radio ha dhageystaan in iyagana goobahooda loogu geeyo mikrofoonada si ay uga dhageystaan ee muhiimadu waxa weeye in dadka loo sheego maalinta ay bilaabmayso kaar qaybintu muddada ay soconayso maalinta ay soo xirmayso iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay muwaadinka la rabo inuu kaarkiisa qaato cadeynta marka waxaynu u sheegayna bulshada inay dhageystaan wacyigelinta ayaamaha ay wadaan ururadani ururadan oo ka shaqeyn doona xaafadaha gaarsiin doonana wacyigelinta waxaynu markaa ku dardaarinaa ururadan inay dadka sida loogu tala galay ay u gaarsiiyaan wacyigelinta bulshaduna ay qaataan oo muddada ay ka socoto gobolkooda ama degmadooda aanay dib isaga dhigin waayo kaarka waxa loogu talagalay muddo yar oo kooban muddada kooban qofka hadii uu qaadan waayo hadhow ta heli maayo loogu soo celin maayo in kaarkiisa mar labaad la siiyo marka baabuurta waxay noogu talagalay maanta inay sidaa ku hawlgalaan wacyigelintina way noo bilaabantay bulshadana sidaa hawla socoto waxyaabaha kale ee barbar socda waxa weeyaan deegaanka TV-gana habeen walba laga daawadaa raadiyo laga dhageysta joornaaladana way ku qorantahay mar walba marka waynu u fududeynay bulshada qaab kasta aynu gaarsiin karno haabka ay u qaadan karaan kaararkooda codbixinta. Asalaamu calaykum.